maanta waxaanu isugu nimid waa munaasabadan furitaanka kastamkan cusub ee tabaqorayaale hadaan idin xusuusiyo laba bilood ka hor halkan aynu isugu nimid inagoo dhagax dhigayna meel bannaan bay ahayd ee dhagixii baynu dhignay wakaa maanta quruxdaas ka soo baxday ee dhismaha quruxda badani kastamku halkan ka hor wuxuu ku jiray qol yaroo magaalada ka mid a oo cidhiidhiya oo aad ay ugu dhibaataysnaayeen maalintaa waxay nala noqotay in kastam loo baahan yahay hawshaa inta badanna waxaa daba taagnaa oo ka qayb qaatay oonu uga mahad celinaynaa agaasime maxamed kabaweyne iyo odayaasha ay ka mid yihiin daahir aadan geeljire oo in badan daba taagnaa sidii loo suurtogelin lahaa runtii wataa inoo suurto gashay ilaah baa mahadleh hawshay noo taalla waxa weeyaan kastamku dhismuhu macnama leh haddii shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanin shaqada loogu talagalay waxa weeyaan waa cashuur waxay u baahan tahay in badeecadaha degaankan ama madaqadan marayo oo dhammi kastamka soo maraan dadka degaanku dhammaantood ka qayb qaataan inay ka hortagaan ama la dagaalamaan kontrabanka oo aan la baalmarin kastamkan uuma adeegayo gobolka daadmadheer oo keliya wuxuu adeegayaa gobollada togdheer iyo daadmadheer labadaba kastamka inoogu dhow ee xuduudda ku yaalla waxa weeyaan kastamka ina guuxaa gobolka togdheer ma laha kastam ku yaalla xuduudda waa kabeer oo isaguna checking ah oo waddada bariga ah jiidda intaa leeg ayuu kastamkan u adeegi doonaa badeecadda halkan soo martaa waxay tagtaa togdheer inta badan burcay tagtaa muhiimadda intaa leeg buu leeyahay kastamkanu haddii aynu ka wada shaqayno dhammaan dadkeena degaanka jooga oo ay wada bilays noqdaan oo ay kootarabaanka soo sheegaan tuulooyinka uu marayo iyo meelaha uu marayo oo ay caawiyaan kastamka shaqaalaha jooga dakhli badan baa iman doona dakhligaa imanayaana ama ka dowladda dhexe ha noqdo ama ka dowladda hoose degaanku buu kusoo noqon doonaa oo ka dowladda dhexena taa maanta aynu furaynaa ka mid ah iyo waxyaalo badan oo kaleoo iman doona ta dowladda hoosena iyadana dee baahiyaheeda ay ku dabooleyso waxaana ku boorinayaa golaha degaanka ee magaalada Oodweyne in degmooyinka hoos yimaada kastamka wixii ka soo baxaa ay qeybtooda siiyaan ay wax ku celiyaan dowladda dhexena diyaar bay u tahay in dakhliga halkaa kasoo hoyda ay kusoo celiso waxyaalaha imikaa codsanayseen iyo wax lamid a lagu qabto waxa lagu qabanaya dowladdu wax ku qabataa waa cashuurta kasoo hoyata uun meelaha kastamkan oo kale ka mid yahay waa hawl inoo wada taalla inaynu ka wada shaqayno ha yaraysanina ee munaasabaddaasi kasoo qayb galay ilaahay baa mahadleh maanta nagu simay gegadan oo ahayd gego bannaan laba bilood ka hor inaynu maanta ka dhignay ama aynu maanta xadhigii ka jari doonno ay ka jarayno hadduwaa la yidhaahdo kastamkii degmada magaalada dabagoryaale ilaahay baa mahadleh marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii tacab badan iyo juhdi badan geliyey in kastamka laga furo magaalada dabagoryaale dhismihiisa iyo hawshiisana runtii haddii aanay nagala shaqayn waxba aanay noo suuragalin agaasimaha guud saaxiibka waxaan leeyahay mawaadi kabad maadsantay agaasimaha guud waxaan idinka mahad celinayaa soo dhawaynta qiimaa leh waxaan aada u hambalyeynayaa kastamka laga sameeyey degmada dabagoryaale waxaan uga hambalyeynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay degmadani hesho kastan xadka ku yaalla waa meelaha ama dakhliga ama xadaaraddu ka timaado waxaan u hambalyeynayaa ama wasaaradda maaliyadda uga mahad celinayaa iyadoo aan kastan lahayna waa ka howlgelaynay maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin iyadoo kastamka quruxda badan leh ay heshay degmada dabagorayaale cid kasta ama cid kastoo ka qayb qaadatay kelmadna ku darsatay ha noqotee waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin waana idinku hambalyeynaynaa oo kastamkina kan maanta aynu xadhigga ka jarayno kastamka quruxda badan ee lagu aaminay magaalada dabagoryaale reer dabagoryaale aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay insha allahu tacaala wasiir iyo agaasimiye iyo guddoomiye ay uga mahadnaqayaan reer dabagoryaale aad iyo aad waxay ugu mahadnaqayaan xukuumadda insha allahu tacaala waxqabadka ay u qabatay aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa kastamkan dabagoryaale noologa sameeyey isagoo wax badan gobolka ka bedeli doona loona soo dhowaaday oo halkii horeen mari jirnay nooga soo dhowaaday waana ku mahadsantiin waana soo dhaweynayna marka
آدیات بر او فراحسن وزارت مالی دنیا آدیات به او مهاتصن تای این دورتی دبگریاله و کسب لگسمی ده وحی نگری نابوها قبل کتاد مردان اگر نوله های کسب لکن این کلی رهتی ای کانتای و داخل ازو حری یان آدیات او فراحسن نه امکان دریال بر نو دوام فنا قرن کامل دزوری نه مرکهاره قبیلی بربری یه مشهر کودان قادن چرنی لكن مجال دي تولى كم يدا لعكي لقى صار صار من شهر قارنا وسارتنا هذه أدب أبو مهاتصن تهاي وعند السنوي مدلوا بلاد كستمون كل السنوي مركها ما أنتوا برامي ما أنتوا بلاد بكستوري تلا رايح دقي إن شاء الله تعالى سوينا كسمون دم هني ما أنتوا تحرقي لقى شريه مركها وحكي كومي هاي شغل يا أفرسولي أول بقول ده هيهين يقول ده بدأ يسكر تجاه يميسان كي أو يسكون الإنسان سيف عمان والإنسان الطيالة أو تيزوات سريسه. ده بقريالة نجومنا كستم كيس بينجومنا أو هنتي سعجيب الله نسي ما شاء الله تبارك الله إلهي ما مهدل ما هذا الواد وحنعلني هنتي وسارة المالية ده أو وسير كي يا قاسمها يا قاسم يا شو واحد يا ده لما نسوق تجاه سدوه يرجل لها كستم كاني. وضياش كسو شقي ديجان كا يوم ما دحده كلا يجو قلود حكومة كوشرتة كسو شقي سبا إلهي بقى ما هذا وما هذا علمي إن كستم كاني وح سين وقنا هيبة وح وشقين دونا من داد مريد تقدر هرجيسو حتى وشقيني وعويان وكستم كسي اللي نوشي إلا بيرا وحبابا ودحين إن وأنا كستم آدي أدلو قباهنا مركن كستم كهدلينو هذه شر وحويان ودخل أورورين ويان، هالكي دخل قال جو أوروريناي، بدي عدا صوم مرسى العشورة يو دخل جا كسوة بحاجة، تجا يا مالية دم مالية دون سيقي من يسو، أوسيقي من يس أديك كلا دون، هرتوا ما شاء الله تبارك الله، وحاء عن إما كرنتي عن حسي وحوي، وحاء ذرك يس عشورته على أوروريناي مالية دم مر إنسان وكل حقول يس كستمدا سمين يسو. وح بناد ووحني الله قاضي عشورتي إني أدت كأني اللي جوروري ده أدت كأنه كنا غنيس سيم مريسة وسارة المالية ده تهاي شقده ده إنه أوروري صو عشورها عشورتها اللي إنه أوروري وتأنيه إنه صان قط قرر كست عشورتها سوى صان قط